kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida media. Fadlan haddii aanagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyey. Waa subaxnimo khamiis ah, qodobo xasaasi ayaa inoo soo socda. Fadlan nala joog. Caddayn culus dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirada ku caburinaysa inay la hadlin warbaahinta isla markaasina gebi ahaanba ay gaabsadaan maadaama xaaladda dalka siyaasadda ay aad u cakran tahay. Ra-iisul wasaare ku xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa qoraal uu soo saaray ku amray wasiirada dowladda federaalka ah in isticmaalka baraha bulshada, idaacadaha iyo telefishinada ay u baahan yihiin ogolaashiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha isla markaasina gebi ahaanba qof aan fasaxaysanin uu warbaahinta la hadli karin. ilo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la hadlay warbaahinta qaarkood ayaa xaqiijiyay in qoraalka loo diray wasiirada balse aan lala wadaagin saxaafadda. Waa dhaqan lagu yaqaano nidaamka keligii taliska ah in lagu mamnuuco la hadalka saxaafadda saraakiisha u shaqeeya dowladda. Wasiirada qaar oo la hadlay warbaahinna dhif ahay ayaa sheegay inay heleen warqadda, waxaana wasiirka ka gaabsanay ama laga gaabsay in magaciisa la shaaciyo uu noo sheegay in inta badan wasiirada ay go'aansadeen inay hadda iyo wixii ka dambeysa si toos ah ula hadli doonaan saxaafadda gudaha iyo dibaddaba. Si kastaba ha ahaatee, lama oga inay amarkaasi jibi doonaan maadaama filo Soomaaliya xaaladda ay ku xun tahay, isla markaasina wasiirada dhammaantood la sheegay ama waraaqadda sidaa ku aragtaan aysan la hadli karin telefishinada iyo idaacadaha dalka, isla markaasina wax waraysi ah oo ku saabsan arrinta laysku muransan yahay ee doorashooyinka ee marnaba ka hadlin. Dhinaca kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciya farqiga u dhexeeya hadalkii farmaajo iyo midka khayra ee doorashooyinka dalka. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ugu cadcad ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya hadalladii madaxweyne farmaajo iyo midkii ra-iisul wasaare khayra ee ku saabsanaa doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in hadalka farmaajo laga dhansan karo muddo kororsi, middaasina ay tahay sababta ay u diidan yihiin hadalka madaxweynaha oo ay u taageereen midkii ka soo yeeray ra-iisul wasaare khayre. Ra-iisul wasaaraha dalka hadalkiisa waa run waa soo dhowaynayaa, annagu wuxuu noogu muuqday xisbi ahaan markaan ka tashannay dad aad u fara badan, ama dadka badan waa ay soo dhoweeyeen maamul goboleedyada iyo xisbiyada inta badan waa soo dhoweeyeen. Waxaan u soo dhoweynay waxay tahay ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay saddex qodob doorashada in ay xilligeeda ku dhacayso, wuxuuna kaloo sheegay nooca ay rabto ha noqotee ayuu dhahay. Taas macnaheedu waxay u furan tahay in ay dadka ka wada hadlaan doorashada xilligaasi ku dhici karta, wuxuuna kaloo sheegay in saamilayda siyaasadda ay kala xaajoodaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagoo hadalkiisa sii wata, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu sheegay in madaxweynaha uusan isaga intaas oo kale sheegin, balse uu ka hadlay hadallo cakis ku ah hadalkii uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha ma sheegin. Wuxuu kaloo Khayre sheegay in ay doorashadu xudun u tahay xasiloonida dalka. Madaxweynaha ma sheegin. Madaxweynaha cakiskeeda ayuu sheegay. Madaxweynaha wuxuu sheegay in uu dhiig daadanayo dhalinyarada, ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi, dhalinyaro yaan kursigiina dhiig lagu gaarin, waxaa dadkii isweydiiyeen marka madaxweynaha dhiiggan daadanayo uu ka digayo muxuu yahay, ayuu sheegay telefishinka dal u sheegay telefishinka dalsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan ayaa sababta madaxweynaha uu u dhahay dhiig ayaa la daadin ayaa ku sheegay inay tahay kursi jaceyl iyo inuu madaxweynaha doonayo inuu isku sii dhejiyo kursiga isla markaasina halkaasi dhiig ugu daado. Ugu dambeyntii wuxuu madaxweynaha ku dhaleeceeyey inuusan fahamsanayn waxay tahay doorashada iyo waxa ay uga dhigan tahay dalka, wuxuuna Cabdiraxmaan xusay in doorashooyinka ay ka qayb qaataan xasiloonida dalka isla markaasina loo baahan yahay in madaxda dalka ay waqtigooda doorashada ku qabtaan. Dhinaca kale, wasiirad Fawziya oo ka hadasha wararkii ugu dambeeyey ee cudurka caabuqa 19, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixintii maalmaha ahayd ee xogta caabuqa 19 waxay ku xaqiijisay in 24 saac ee ugu dambeysay guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey 36 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19, waxaana cudurka ka bogsaday 17 qof, mana jirin qof u geeriyooday cudurkani, ayay tiri. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abiy Karnuur ayaa caddaysay in 30 ka mid ah bukaanadaasi laga xaqiijiyey ay rag yihiin, halka 6 kale ay yihiin haweenay. 13 ka mid ah bukaanada cusub waxaa laga diiwaangeliyey Somaliland Koonfur Galbeed 10, Jubbaland 8, gobolka Banaadir 4 iyo Galmudug oo hal ahi. Tirada xaalada caabuqa 19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaaraya 2452, waxaana bogsatay guud ahaan 506 ruux, halka 85 ruuxna ay ku geeriyoodeen cudurka caabuqa 19 ama ay u guriyoodeen. Marwo Fawziya Abiy Karnuur ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan inay qaataan talooyinka caafimaadka iyo wacyigelinta looga digayo khatarta cudurka caabuqa 19, qaybta ugu aadanna ay ka qaataan dadaalada
ka hortaga iyo xakamaynta caabuqa 19 isla markaasina dalka la doonayo in gabi ahaanba laga suuliyo. Madaxweyne farmaajo culayska ku sii badanaya isla markaasina maamul goboleedkii uu gacanta ku hayay ayaa iminka ka farabaxsaday isla markaasina si cad ugu soo horjeeday kuna biiray madaxweyne Dani Axmed Madobe. Si kastaba ha ahaatee, hadda kadib madaxweyne farmaajo awooddiisii aad u daciiftay, madaxweyne waare madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo waqtigiisa sugtay isla markaasina dhulka la jaray madaxweyne farmaajo. Madaxweynaha Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa u muuqda inuu helay fursaddii uu sugayay ee ahayd inuu ka arbuudsado filla Soomaaliya oo horey ugu qasabtay inuu ka leexdo waddadii ay ku socdeen madaxdii dowlad goboleedyada ee samaystay isfahaysi uu isaga guddoomiye ku-xigeenka ahaa kuwaasi oo diidanaa sida ay wax u wadaan hoggaanka dowladda Soomaaliya. Waare xilligaasi waxaa hortaalay laba dara mid dooro oo ay ahayd inuu kursiga banneeyo sida madaxweynihii ka horreeyey ee ninka lagu magacaabo Cali Cusoble iyo inuu u hoggaamsamo rabitaanka madaxda filla Soomaaliya madaxweyne farmaajo Kheyre maadaama maamulkiisa uu si toosa ugu xirnaa dowladda dhexe amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaana 19-kii Sebtembar 2018-kii ugu dambeyn si jajuub ahi u go'aansaday inuu isaga xaro saaxiibadiisa isbahaysigii maamul goboleedyada dalka. Muddadii xilligaasi ka dambeysa wuxuu xulofo la ahaa hoggaanka dowladda Soomaaliya farmaajii Kheyre isagoo wax kasta ku garab istaagi jiray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Markii ugu horreysay ayuu xalay ka dhinac noqday filla Soomaaliya isla markaasina dhabar jubiyey. Kadib markuu taageeray baaqi ka soo baxay aqalka sare Cabdi Xaanshi oo uusan ku qanacsanayn madaxweyne farmaajo, sidoo kale maanta ayuu baladweyne ka joojiyey bannaanbaxyo lagu taageeri lahaa madaxweyne farmaajo iyo filla Soomaaliya isla markaasina gebi ahaanba madax wareer ku noqotay filla Soomaaliya mar qurana ku baraarugtay ninkii oo micyo daayar la soo baxay. Hoggaanka filla Soomaaliya oo markii hore ay xisaabta ugu jirtay in 3 dowlad goboleed ay gacanta ku hayaan ayaa hadda waxaa farahooda ku haray oo keliya 2 maamul goboleed oo kala ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo aanan la ogeyn waxa ay noqon doonaan maadaama siyaasadda aysan lahayn saaxiib joogto ah oo ay leedahay dana joogto ah, balse waxaa xusid mudan in madaxweynayaasha labadaasi dowlad goboleed doorashadooda uu dhiig ku daatay. Haddana miisaanka ayaa markaan dhinac kale u batay maadaama uu madaxweyne waara u muuqdo inuu ku jihaynsan yahay madaxweyne Dani Axmed Madobe. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa iminka waxaa ka farabaxsaday maamulkii oo ku tashanaya maadaama xaaladda ay ku xun tahay filla Soomaaliya isla markaasina cadaadiska meel xun ay ka marayso doorashooyinkii qaranka oo soo dhow. Hase ahaatee, arrintani ayaa iminka dhabarjab weyn ay ku tahay filla Soomaaliya. War saxaafadeed oo soo saaray ama ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Waare markaasina ku qornaa afka Soomaaliga Ingiriiska ayaa waxaa loogu hadlay baaqi shalay ka soo baxay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa Hirshabeelle waxa ay ku sheegtay inay ku soo dhaweynayso shirka uu ku baaqay guddoonka aqalka sare si looga arrinsado xaaladda dalka iyo doorashada qaranka. Waare ayaa sidoo kale shaaciyey in Hirshabeelle diyaar u tahay shirkaasi isla markaasina ay ugu qaybgalayso si shuruud la'aan ah isla markaasina miiska ay fadhiisan doonto. Taasi ayaa madax wareer ku keentay caawa ilaa maanta filla Soomaaliya isla markaasina lama filawa ayuu ku noqotay farmaajo oo madaxa haysta isla markaasina ka xun garabkiisa uu ka waayey madaxweyne Waare. Dhinaca kale, xog xasaasi ah James Iswam oo kulan xasaasi ah la qaatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda Nisa Fahad Yaasin isla markaasina warar hordhacay ayaa laga helayaa sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay oo heshay calansida media oo caawa ka soo baxay ergega qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Danjire James Iswam ayaa kulan gaar ah oo la qaatay Fahad Yaasin Xaaji Daahir oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda Nisa sirdoonka qaranka ee Nisa. Kulankan ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka xilli muddo kooban ay ka hartay muddadii 4 sano ahayd ee xilka loo doortay madaxda talada haysa ugu horreeya madaxweyne farmaajo. Inkastoo uusan jirin war saxaafadeed loogu talagalay oo ka soo baxay kulankaasi xasaasiga ahaa, haddana warar ku dhowdhow ayaa sheegaya in James Iswam uu u gudbiyey Fahad Yaasin fariin ku socoto madaxweynaha oo la xiriirta sidii degdeg loogu wajahi lahaa qabsashada doorashooyinka dalka isla markaasina loo wada dhan yahay raallina laga yahay. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya uu kulamo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka ula qaadanayo taliyaha sirdoonka iyadoo ay joogaan madaxdii dalka ee ka sarreysay sida madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Mareykanka oo ka mid ahay dowladaha sida weyn u taageero ama u daneeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay
ama ugu dambeysay xoojiyay cadaadiska ay ku hayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya isagoo ugu baaqay inay wadahadal la yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo asxaabta siyaasadeed ee ka jira si laysla meel dhigo doorasho midaysan oo la xiriirta doorashada soo socota isla markaasina loo wada dhan yahay raallina laysgaga yahay sida doorashadii 2016.